سلطانك جودة بلا هبر تعلو سلطان عبد الله سلطان علي موسى وكمدا يرجوين كقيب جليا قبل جبده شركة أفجرد يا عيا تاليس إبش قلبت كقبل كسنة جوجا صعدا تو حدا الدجار الدقمة عرق أبو يامان تهل كاسيسي بلارن لوجو سودويي وحنا سلطانك دولت كدقمة يفلك سودويي مدح دقمت سياسيين وحجرد هويني يددوينا كله كواسيو سلطانك وسو قلبيي قبت شركة أفجرد يا عيا تاليس وكصعدا وجورينا وحهل كاسيكاد ليجود يا شير قدونك بيلها بعيدة يونس عبد القادر فارح محمود مدح دقمي دي قار كميدا مسؤولين تهل كاسيكو سقنا فرحة من النوع إن سلطان كي قود بيلها برشلا سلطان عبد الله سلطان علي أنا ولكن كسو دوينو ومدش نوغي مادو سلطان كي يفتق لصالة سلطان قال لنا هاي سلطان عبد الله سلطان علي مدش نوغي شادقني بعيدة يونس ومدش كسو دو meesha lagu ameeshaadi waa gurigaagi quraad marti ku tahay maaha ku soo dhawo caleema qoyan iyo sharaf iyo kamal waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa suldaanka guud suldaan abdullahi suldaan cali muuse iyo waftigu hoggaaminayay oo shirka u yimi xiritaankiisa aad iyo aad bay farxad noogu tahay shirka guud bay u tahay ummadan suldaan ku soo dhawow waa ummadii aad suldaanka u ahayd waa ummadii ku dooratay farxad bay noo tahay waa maalin caam ah oo goobtan aynu joogno ee dagaar ee uu ka furan yahay shirka afgarad ee beelaha biciido yoonis iyo buraale waa maalin aad iyo aad guushiisii u soo hoyatay oo uu nabadqabina ku soo gaadhay suldaankii guud ee beelaha habajeclo suldaan cabdulaahi suldaan cali muuse ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa gaadhsiinta uu ina soo gaadhsiiyey tolkuna waa tashaday arrimaha uu ka tashadayna waxa weeye waa daris wanaag waa nolol wanaagsan oo lagu wada noolaado danihiisa uu ka tashaday halka waxaan ku soo dhoweynay suldaankii guud ee beesha habajeclo suldaan cabdulaahi suldaan cali muuse walaan suldaan soo dhawow shirka ku soo dhawow suldaan beel baa halkan ku shirtay biciido yoonis iyo ibraale yoonis waxay u shireen nabad waxay u shireen barwaaqo waxay u shireen wax ummadda aad suldaanka u tahay danu ah waxay u shireen wax iyo qaranka soomaalilandba maslaxadu ah way tashadeen taladooduna muqaalafo iyo wanaag ayay ku dhammaysteen gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhawayntaasi ka mahad celiyey suldaanka guud ee beelaha habar jeclo suldaan cabdulaahi suldaan cali muuse tolkayow waxaan idinka mahadnaqayaa idinku salaamayaa salaan weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday oo muxubo iyo kalgacal xambaarsan baan idinku salaamayaa sharafta lay sameeyey iyo niyo wanaagga iyo gacaltinimada la ii muujiyey un baan aniguna galabta ka mahadnaqayaa khudbadayna waa dambaysiisanaya waxaan aanan ilaaweyn baa itusteen waxa aa idinku samaynaysaan wanaagga ee aa idinku soo saartaan qofka quraha ku faani karaya ee aa sharaf u samaysa waali cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada cergaabo